fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso haylmaamin ee sabskribeka aad nagu taageertid si muuqaallo ceynkan oo aad waxiise badan aad halkan uga bogatid maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay sagaalka bishan tobnaad ee octoobar ee sannadkan labaatan afary abaatan waxaynu soo qaadan doonaa xiisada ka taagan gobolka bariga dhexe iyo dagaalka xisbullahiyo isra'iil udhexeeyoaor oo soo bandhigay warqado ay markaasi marinka khase ee falastiin qaybo badan oo ka mid ah ay ku daadiyeen maanta yuhuudda xagjirka ah warqadahan oo ay ku qornaayeen erayo ay ka mid yihiin waxaan xaqiijin doonnaa oo naga go'an oo ballan inaga ah in aynu markaasi gudaha khase ku dilno hogaamiyaha xamaas ioyaxya sinwar iyo madaxda kale ee markaasi xamaas iyo kooxaha muqaawamada ee falastiniinta markaasi hogaaminayo ee weli ka dagaalamayo gudaha marinka khize ee falastiin warqadahan waxaa ku qornaa ma jiro hog ay adag tahayba in aynu duqayno oo weerarno oo aynu gaarno sinwarow waxaana ay leeyihiin haddii aad rabto xog faah-faahsan iyo sida markaasi hogagan aynu u beegsano oo aynuu duqayno waxaad u baahantahay inaad waraysato sayid xasan nasrallah waa qoraalkii iyo huddan ay ku qoreen warqadihii maanta ay ku daadiyeen marinka khaze ee falastiin iyagoona ula jeedo in hogaamiyihii xisbulla allaw naxariistay sayid xasan nasralla isaga oo markaasi ku hoos jiro dhismayaal badan oo hog halkaasi oga qodnaa ama tanil halkaasi xisbulla oga qodnaa ku jiro in yuhuudda ay markaasi la beegsadeen gantaalo halis ah oo maraykanka iyo reer galbeedka ay markaasi bixiyeen waxaa sidoo kale warqadahan ku qornaa ma jiri doono tanel ama hog aad ku badbaadi doontaan sinwarow yaxya sinwir iyo madaxda kale ee muqawamadatn iyo madaxda kale ee muqaawamada falastiin ee marinka kae e tmraxaa sidoo kale warqadahan marinka haze ee falastin ee yahuuddan xag jirka ah ay maanta ku daadieyeen laga arkaya sawirada hogaamiyaasha muqaawamada falastiin oo yahuudda a markaas duqaymo ay ku dileen تنيه ضوضي اكتوبر وحان كم يداه جميل كحينكي منك السياسة دا اي حماس صلاح العروري ايه جميل منك السياسة دا اي حماس على ونحرسته شخص معي الهنيه dhanka kale xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka waddankaasi iraan ayaa haatan waxa ay ka dalbanayaan golaha ammaanka ee wadankaasi iraan in ay si deg deg a markaasi ku ansixiyaan in dowlada tehraan ay samaysato hub nukleer ah xiligan oo xiisada markaas kala dhexaysarnay sii ogso odoniyo sagaa xildhibaan oo katirsan baarlamanka dalkasi iran ayaa ku doodayaa in la joogo xiligii iraan ay dibogisku samayn lahayd sharciyada u degsan islamarkaana اي دولدن اي كشا قاين لحيد سيدي اي هوب اح اي مركزي او سميسان لحيد حسن علي الاخلاقي او كميدا حبناها بارلمان كدل كاسي ايران اي وكالة اسم كا اي اسنا مركاسي او شاقي ان هاتن حالة دا اي فراها كاسي بحيسو هيا ده دها باش كا ودامدر هير يروب اي مرايكن كا oo awood u leh in yahuuddan sahyooniga ah ay markaasi hor istaagaan in ay ogolaanayaan in dembiyad dagaal xasuuq iyo burbur ay ka geystaan gobolka bariga dhexe shacab muslimiin ah ay markaasi xasuuqaan loona baahan yahay in iraan ay isku tashato hubka nuklearka ana ay markaasi samaysato hogaamiyaha islaamiga ee waddankaasi iiraan aayatullah ali khumney ayaa waxaa labaatan sanno ka hor uu isaguo markaasi sheegay in diinta islaamka ay diidday ayna hor istaagtay in hub nucleyar ah oo shacab badan ay ku baabi'i karaan in markaasi la samaysto waxaana uu xiligaasi ku dhawaaqay oo uu sheegay in iraan aysan diyaar u ahayn in hubkan wax gumaado ee halista ah oo shacab badan ay ku baabi'i karaan in ay markaasi samaystaan balse waxaa sanadihii u dambeeyey sii xoogaysanayey weliba bilooyinkii aynu soo dhaafnay sii xoogaysanayey baaqiyada loo soo jeedanayo dowladda texraan oo markaasi la xidhiida in hub nuklear ah ay markaasi samaystaan xilligan oo xiisada ay ka taagan tahay gobolka bariga dhexe yuhuuddina la qaban laayahay oo ay faraha ka baxeen oo fasahaad iyo xasuuqkii ugu xumaa oo ay u geysanayaan walaalaheen muslimiinta ah ee gobolka bariga dhexe dhanka kale xisbulla ayaa maanta yahuud badan oo xag jir ah oo siaada u hubaysnaa waxa ay ku xasuuqeen koonfurta magaalada maruun al ras ee koonfurta wadankaasi lubnan iyagoona isku dayay in ay magaaladan gudaha u soo galaan yuhuuddan xag jirka ah ayaa meel u dhow magaalada maruun al ras waxaynu ogeen in shalayto oo salaasa ahayd in calankooda ay ka taageen iyagoona isku hoos qarinayo ama isku qarinayaba saldhig ay halkaasii ku leeyihiin ciidamada howlgalka ee qaraamada midoobay ee ku sugan xuduudda lubnaan iyo dhulka la haystay ee falastiin waxaana tan iyo xilligaasi yuhuudda ay ku faanayeen in ay qabsadeen oo ay gudaha u galeen magaalada maruun al ras ayna burburiyeen guryo badan oo halkaasi ku yaalay iyo sidoo kale goobo badan oo xisbulla ay ku sugnaayeen oo gantaalada iyo weerarada ay ka soo qaadayeen ha- yeeshee tan iyo xiligaasii waxaa isi soo bixiyey xisbullah waxay si cad u xaqiijiyeen in wararkan ay yihiin warar been abuur ah oo aanan waxba ka jirin yuhuuddanna ay sawiradan iyo muuqaaladan ay kusoo duubeen meel ka baxsan magaalada maruun alraas ilaa ayo xilliganna aysan u suurtagelinba in gudaha koonfurta lubnaan ay markaasi soo galaan maanta marka xisbullah waxa ay yuhuud tiro badan oo si aada u hubaysnaa oo isku daya in magaaladan ay dullaan iyo weerar dhanka dhulka ay kusoo qaadaan waxa ay kala hortageen dagaalkii ugu adka halkaasi oo khasaaro xoog leh ay ku gaarsiiyeen waxaana la tilmaamaya in qaar badan oo ka mid ah ay goobtaasi ku baktiyeen halka qaar kalena ay markaasi ku dhaawacmeen dhanka kale maraykanka ayaa la sheegaya in haatan walaac badan ay ka qabaan weerarka yo yuhuudda ay doonayaan in iraan ay markaasi ku qaadaan oo ay uga jawaab celiyaan weerarkii isbuuci aynu soo dhaafnay iraan ay ku qaadeen saldhigyo muhim ah oo yahuuddan xag jirka ay ku leeyihiin dhulka la haysta ee falistiin maanta wasiirka wasaaradda gaashaandhiga ee dawlada xag jirka ee midugta fog ee yahuudda yoaf galland ayaa lagu waday in uu u safro caasimada washington d c si halkaasi uu kulan ugula soo yeesho wasiirka wasaaradda gaashaandhiga ee dowladda mareykanka loyda austin iyagoona la qorsheynayayba in ay ka wada hadlaan sidii ay maraykanka iyo yahuuddan ay iskaashi iskala sameyn lahaayeen weerar lagu qaaday iran iyo weliba in euw af gorlend uu booqashadan uu doonayayba in uu uga faa'idaystay in maraykanka uu uga warbixiyo qorshaha yahuudan ee u degsan iyo xiliga ay duqaymaha markaasi rabaan in ay ku qaadaan iran iyo goobaha ay rabaan in ay beegsadaan ee gudaha wadankaasi iraan ha yeeshee netanyahu ayaa waxa uu ka hor istaagay yaf galland in uu u safro magaalada washington d c ee dalkaasi maraykanka xili wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan in galland uusan u safri doonin wadankaasi ilaa wadahadalka ay ka yeelanayaan netanyahu iyo madaxweynaha wadankaasimarykanka jo biden iyaaiyin badan oo ka tirsan dawladda xagjirka ee midigta fog ee yahuudda oo ay ku jiraan xubnaha mucaaradka ayaa waxa ay markaasi ku eedeynayeen tan iyo subaxnimadii hore ee maanta netanyahu in siyaasad aad u xun in uu ka wado gudaha isra'el islamarkaana tani ay tahayba mid aan marnaba loo dul qaadan karin dhanka kale afar boqol oo kun oo qof oo falastiniin ah ayaa la sheegaya in haatan ay ku go-doonsan yihiin waqooyiga maryinka khaze ee falastiin halkaasi oo yahuudda xag jirka ah ee sida aadka u hubeysan maalmo ka hor <muchos> duulaand iyo weerar ay ku qaadeen shacabkan waxaa loo diiday in ay ka baxaan waqooyiga marinka hazeee falastiin shacabkan ayaa la sheegaya in lagu hayo duqaymo iyo weerare joogto ah waxaana lasoo tabeynayo hasaaro xoog leh oo shacabka falastiniinta ah logu geysanay halkaasi hay-adda qaramad midoobey u qaabilsan qaxootiga falastiniinta ee unrua ayaa markaasi sheegtay in shacab tiro badan oo isku daya inay ka baxsadaan xerada qaxootiga ee jabaaliya in yahuudan xag jirka ah ay dhexda u galeen qaar ay toogteen oo ay dileen qaar kale oo markaasi ay afduubteen sida wararka haatan ay markaasi tibaaxayaan halka qaar kalena ay diideen injabaliya iyo guud ahaan waqooyiga marinka khisa ee falastiin ay ka baxaan waxaana wararka haatan ay markaasi tilmaamayaan in shacabkan iyaga oo ilaa afar boqol oo kun ay tiradooda gaarayso in aysan haysan cunno biyo iyo agabkii asaasiga ahaa oo ay u baahnaayeen iyo intaasi ay u sii dhaer tahay duqaymaha iyo weerarada joogtada ah oo yuhuudda ay ka wadaan guud ahaan waqooyiga marinka khaza ee falastiin waxaana la soo tabinayaa in yuhuudda ay doonayaan in gebi ahaan shacabkaasi afarta boqol ee kun ee qof ah in halkaasi ay ku xasuuqaan sida wararka haatan aynu ku helayno dhanka kale kooxaha muqaawamada islaamiga ee waddankaasi ciraaq ayaa maanta saddex diyaaradood oo nooca duuliyaha lahayna ee daroonska ah waxa ay la beegsadeen saldhigyo yahuudda xag jirka ay ku leeyihiin dhulka la haysto ee waqooyiga falastiin iyo sidoo kale dhulka la haysta ee aljolan ee xuduudda suuriya ilaa iyo xiligan yuhuudda xag jirka ah kama aysan hadlin weeraradaasi balse wararka waxa ay markaasi tilmaamayaan in diyaaradaha daroonska ah ay halkaasi ku dhaceen islamarkaana khasaaro xoog leh ay markaasi gaarsiiyeen tan iyo subaxnimadii hore ee maanta kooxaha muqaawamada islaamiga ee waddankaasi iran waxa ay qaybo badan oo ka mid ah koonfurta waqooyiga iyo bartamaha isra'el ay la beegsanayeen weeraro iyo duqaymo ay u adeegsanayaan diyaaradaha aan dulyaha lahayn ee dronska ee walxaha qarxa markaasi sido iyagoona maalmihii u dambeeyey ama isbuucyadii aynu soo dhaafnay si joogta ah u sii kordhiyey weeraradan iyaga ah oo ay ku taageerayaan shacabka khisa iyo shacabka dalkaasi lubnaan oo yuhuudda casuuq iyo burbur ay markaasi ku hayaan danka kale madax sare oo ka tirsan xamaas iyo sidoo kale xisbiga fatax ayaa maanta waxa ay ku kulmeen caasimada dalkaasi masr ee kahira iyagoona ka wada hadlay sidii ay u midoobi lahaayeen iyo sidii ay u wajihi lahaayeen xasuuqan maanta yuhuuda ay ka wadaan marinka khaze ee falastiin xamaas oo qoraal soo saaray ayaa waxa ay markaasi kulankan ku sheegeen in ay oga hadleen

fatax oo haatan markaasi dowladda b-eeda ee falastiin hogaaminayo xamaas ayaa tan iyo labo kun iyo toddobadii oo ay dagaalka markaasi la galeen fatax ayna la wareegeen marinka khize ee falastiin waxaa sii xoogaystay khilaafka iyo kala qaybsanaanta iyaga iyo dowladda falastiin markaasi ka dhex taagnaa tan iyo xiligaasi taasi oo yuhuudda iyo cadowga falastiin ay ka faa-idaysteen waxaana tan iyo xiligaasi ay bilaabeenba in ay sii kala qaybiyaan siyaasiyiinta iyo madaxda falastiin ee fatax xamaas iyo kooxaha kale waxaana haatan jiraa heshiis taariikhi ah oo julaai sannadkan aynu ku guda jirno fatax iyo xamaas iyo dhammaan kooxaha kale ee reer falastiin ay ku gaareen caasimadda beijing ee dalkaasi eshiinaha iyagoona ku heshiiyey inay midoobaan oo ay markaas iskala shaqeeyaan midnimada ee falastiin iyo sidai shacabka reer falastiin ay ulahan lahaayeen wadan ay iyagu leeyihiin oo ay u madax banaan yihiin oo caasimadooda ay tahay magaalada la haystee qudus oo masdul oo markaas ku yaalo dhanka kale boqol iyo sodon askari oo ka tirsan yuhuudda xag jirka a ayaa maanta la tilmaamaya in ay diideen in ay ka qayb galaan duulaanka iyo weerarada yahuudda ay kawadaan khiza iyo dalkaasi lubnaan ilaa iyo inta xukuumada midigta fog ee ay heshiis maxabis delasha ah iyo mid xabi joojin ah ay ka gaaraysa xasuuqan iyo burburkan ay ka wadaan marinka khaza ee falastiin tani ayaa ku soo aadaysaa xili haatan khilaaf xoog leh uu ka dhex taagan yahay gudaha yuhuudda iyadoona netanyahu lagu dhaliilayo qaabka haatan uu markaas u wajahaya xasuuqa yuhuudda ay ka wadaan khaza iyo xiisadan ee ka taagan guud ahaan gobolka bariga dhexe wargeyska dahads oo ka mid ah wargeysyada ka soo baxay yuhuudda ayaa tilmaamaya in boqol iyo e soddonkaasi ka tirsan ciidamada yuhuudda in warqad ay markaasi u qoreen golaha wasiirada ee yuhuudda iyo taliyaha sare ee ciidamadan xag jirka ee yuhuudda ayna ku wargeliyeen in aysan ku beeri doonin dagaalkan iyo duullaankan iyo xasuuqan maanta yuhuudda ay wadaan ilaa inta heshiis xabajoojin ah iyo mid maxabis dalsha ah yahuudda ay ka gaarayaan xasuuqan iyo burburkan ay ka wadaan marinka khise ee falistiin waa tahay intaas ay nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka bariga dhexe iyo dagaalka xizbullah iyo sidoo kale israel lu dhexiyo waxaadna kala socoteen shabel janel iyo caasimada janel fadl hadii ay tahay markii ugu horeysay o aad nagu soo birayso hahilmaamin sbribk anagu taageertid si muuqaalocnkan oo aada u xiise badan aada halkan uga bogatid tani ismakalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiise badan